بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maanta waxaanu ku qaadan doonaa xalqadeenan qaar ka mid ah fadaaisha ay leedahay suuratu alfaatixa ama suuradda alxamdu. haddaba suuraddan waxay leedahay 6 magac oo kala duwan. mana jiro waxaanu meel ka soo qaadanay ee gebigoogaba waxaa caddeynaya axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. 6da magacna waxay kala yihiin faatixatu lkitaab, qur'aan, الكتاب، السبع المثاني، القرآن العظيم، هي سورة الحمد. haddii aynu mid kasta daliilkayga raacinana waxaa laga soo wariyey cubaada binu saamit radia allahu canhu inuu nebigu idhaahday naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. salaaduma xidhmayso qofka aan akhrin faatixada ama qofka aan salaadiisa akhrin suuratu alfaatixa, salaadiisaas waxba kama jirto. xadiiskanna wuxuu ku sugan yahay labada kitaab ee saxiixu albukhaari wa muslim. xadiidka labaadna waxay tidhi caaisha radia allahu canha كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح حتى إني لا أقول هل قرأ بأم الكتاب. وحاو النبي صلى الله عليه وسلم متسوق أبي لبضا ركعات كهر صلاة الصبح إلا يا نسويد يتلو ميو أخري أم الكتاب أو أحمق على بعض فاتحة. xadiiska saddexaadna waxa uu abu hureyra radia allahu canhu ka soo wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam umu lqur'aani hiya asabcu almathani waalqur'aan alcadiim. xadiidkanna waxaa ku jira 3 magac oo ay leedahay suuratu alfaatixa. magaca koobaad waxa weeyaan umu lqur'aan oo uu nebigu leeyahay umu lqur'aan oo suuratu alfaatixa ah. waxaa kaloo loo yaqaanaa asabcu almathani iyo alqur'aan alcadiim. waayahay haddaba imka 5 magaca u horreeya daliiladoodii baad iga haysaa soo maaha. ka lixaadna waxa weeyaan waxa uu idhaahday abi saciid almacalli radia allahu عنه مر بي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أصلي. نبيغا يسو غرب مري أنيغو صلاة تكنية فدعاني فلم آتيه حتى صليت. وإياري ومنن تكن إلا ينتيان صلاة تكنية إيان دميساني. ثم آتيت فقال ما منعك أن تأتي. انت كدب نوانو تكي مكان صلاة رميستي. نبي نوحي يقول صلى الله عليه وسلم حال مركي وريبي مويدي. فقلت كنت أصلي. نبي وحن كول وين تكنية. فقال لم يقل الله مركا نبي وحول ميانو إلهي أوران يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. انتو نبيغو حجك قادقا آيات دات الماميسا إن آياتك مسلمين تي مقلان يرمضا لوغو يريو amba ay u yeedhayaan ilaahay iyo rasuulkiisu ayuu ku yidhaahday alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aani alkariimi qabla an akhruja min almasjid. ma ku baraa suuradda ugu weyn qur-aanka intaanan bixin. fadahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam liyakhruja min almasjid. wuxuu nebigu gudagalay markaa inuu masaajidka ka baxo oo uu sii socday. fadakartuhu markaa waan xasuusiyey. faqaala wuxuu markaa nebigu ugu idhaahday buu yidhi asxaabigaas sala allahu calayhi wasalam alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. suuraddaas waxa weeyaan suuratu alxamdu. fadaaisha ay leedahay suuratu alfaatixa aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaynu xaggan ku xusi doonaa 4 xadiis oo saxiix ah oo nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. markoobaadka suuratu alfaatixa waa nuur uu ilaahay siiyey ummatu nebiyihi muxamed sala allahu calayhi wasalam. waxaana u daliila xadiiska ku yaala saxiixulmuslim ee uu soo wariyey ibnu cabaas radia allahu canhuma. waxaana uu yidhi baynamaa jibriilu qaacidun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam samica naqiidan min fawqihi. maalin malaku jibriil oo la fadhiya nebiga sala allahu عليه وسلم ayaa waxa uu cod dheer ka maqlay samada. farafaca ra'sahu faqaala hada baabun min alsamaa'i futixa alyowm lam yuftax qad ila alyowm. kadibna inta uu madaxa kor u qaaday ayuu ku idhaahday nebiga sala allahu calayhi wasalam maanta waxaa la furay albaab ka mid a albaabada samada oo aan weligii hore loo furin. fanazala minhu malakun faqaala hada malakun nazala ila alard lam yanzil qadu ila alyowm. waxaana ka soo degay albaabkii malag. waxaanuu yidhaahday jibriil calayhi salaame malaggaa soo degay maanta ee dhulka yimaaday weligii hore dhulka umuu iman. fasallam markii uu malagii u yimaaday ee uu soo gaadhay wuu salaamay. waqaala ubashiru binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak faatixatu alkitaab wa khawaatimu suurati albaqara lan taqraa bixarfin minhumaa ilaa ucdiitah. waxaan kuugu bishaaraynayaa nebi maxamedow 2 nuur oo aad heshay isla markaana nebi hortaajiray aan la siin. 2daa nuur ee aad heshay waxa weeyaan suuratu alfaatixa iyo gebagabada ama aayadaha ugu dambeeya suuratu albaqara. akhriyi maysid nebi
maxamedow xaraf ka mid ah suuratulfaatixa amba inta ugu dambaysa suuratulbaqara ilaa iyo lagu siiyo nuurkaas. fadliga labaad ee ay suuratulfaatixa leedahay waxa weeyaan in marka salaada lagu jiro ay tahay xidhiidh ilaahay iyo addoonka u dhexeeya. waxaa taasna caddayn u ah xadiiska uu abu hureyre kasoo wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yidhaahday naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan, qofka tukada salaad aanu akhrin ummi alqur'aan oo faatixa ah, fahiya khidaajun khidaajun khidaajun. 3 jeer buu ku celiyey markaa nebigu, macnaheeguna waxa weeyaan hayru taama amba salaadaas ma dhammaystirna. faqiila liabi hureyra, waxaa lagu yidhahday markaa abu hureyra radia allahu canhu, innaa nakuunu waraa'a alimaam faqaala iqra'ha binafsik, oo annagu markaan imaamka ka dambeynaan ku daba tukanna salaada sidee baan u akhriyayna? wuxuu ugu jawaabay, aduu keliga akhrisoo naftaada ku akhri. fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu qaala allahu tacaala qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. waxa uu yidhi abu hureyra, waxaan maqlay nebiga oo sala allahu calayhi wasalam leh xadiisulqudsi uu ka soo wariyey ilaahay, oo uu ilaahayna leeyahay waxaan u qaybiyey salaada 2 qaybood oo aniga iyo addoonkayga naga dhexeeya. walicabdii maa sa'al, addoonkayguna waxa uu weydiistay buu iska leeyahay oo waan siinayaa. faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaala allahu tacaala xamadanii cabdii, haddii uu addoonku idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna waxa uu ugu jawaabayaa xamadanii cabdii, oo ah addoonkaygiibaa nimcadaydii gartay oo i mahadnaqay. waidaa qaala, haddii uu markaa addoonkuna uu idhaahdo alraxmaan alraxiim qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa athnaa calaya cabdii. haddana marka uu idhaahdo maaliki yowmi ddiin, ilaahayna waxa uu odhanayaa majadanii cabdii. faidaa qaala, haddaba markuu addoonku idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahayna waxa uu odhanayaa haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. arrinkaasi wuxuu naga dhexeeyaa aniga iyo addoonkayga, addoonkayguna wuxuu i weydiistay waan siinayaa. haddana marka uu addoonku idhaahdo ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ilaahay wuxuu odhanayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. haddaba xiwaarkaas iyo wadahadalkaa dhex maraya addoonkiiyo ilaahay waxa uu dhacayaa waqtiga salaada, welibana marka uu addoonku akhrinayo suuratulfaatixa. sida xaggaa kaaga muuqata, salaad kasta marka uu addoonku akhrinayo suuratu alxamdu waxa uu si toos ah ula hadlayaa ilaahay, ballanqaadyadaa uu ilaahay siiyeyna wuu helayaa. ilaahay nagama xaaraantilmeeyo fadligaas. fadliga saddexaad ee ay suuratulfaatixa leedahay waxa weeyaan in aanay salaadaadu ansaxayn si kastaba haddaad samayso haddii aad ka tagto suuratulfaatixa. waxaana u daliila xadiiska ay soo saareen labada sheekh ee uu soo wariyey cubaada binu saamit radia allahu canhuye, waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alqur'aan, salaadu ma xidhna ama salaadiisu ma jirto oo aqbal maaha qofka aan akhrin suuratulfaatixa. fadliga afaraad ee ay ummulqur'aan leedahay waxa weeyaan innahaa ruqya shaafiya biidni illaahi tacaala, waxa ay dawo u tahay xanuunada oo idil marka ilaahay lala kaashado subxaanahu wa tacaala. waxaana tilmaamaya oo tibaaxaya arrinkaas xadiis dheer oo ku yaala saxiixulbukhaari. waxa uu yidhaahday abu saciid alkhudri radia allahu canhuye, koox asxaabtii nebiga ka mid ah ayaa safar u baxday. safarkooga iyaga oo ku maqan ayaa waxay martiyeen dad carab ah oo meel degan, laakiin dadkii meesha deganaa way diideen inay marti qaadaan. faludiqa sayidu daalika alxay, intaa kadibna wuxuu bahalqaniinay ninkii madaxda u ahaa dadkii meesha deganaa. iyaguna si walba way sameeyeen si ay u daweeyaan, laakiin wax allaaliya waxay u sameeyaan bay garan waayeen. markaa qaar iyagii ka mid ahaa ayaa yidhaahday, warniyow nimankaa markii dhoweed inoo yimaaday ee xaggaa fadhiya inoo geeya, waa intaasoo midkoodu waxayaayo aan wax ka helnaayeen. iyaga oo socday u yimaadeen asxaabtii nebiga oo geed hoostiiska fadhfadhiya, waxayna ku idhaahdeen ninkii madaxdayada ahaa ayuu bahalqaniinay, annaguna wax walba waan u samaynay, laakiin wax allaali waxaan u qabanay ma jirto, ee bal cid idinka mida wax dawaama ka helaynaa. asxaabtii meesha fadhiday qaar ka mid ah ayaa yidhaahday haa waanu haynaa dawadiisa, laakiin markii horeba waanu idin soo martinay, idinkuna martiqaadkaygii waad diideenoo waadna soo caydhiseen, markaa iminka idiinma daweynayno ilaa iyo aadna siisaan xoolo ama wax la manaafacadsado. dadkiina waxay ku idhaahdeen waayahay haddii aad dawaysaan waxaannu idin siinaynaa xayn adhi ah. markay intaas ku waafaqeen asxaabtiina waxay tegeen aqalkii ninkii madaxda u ahaa dadkan, waxayna ku akhriyeen suuratu alxamdu. in yar kadibna ninkii madaxdaha sidii tii oon horeba u xanuunsan ayuu kacayo waaba lugeeyeyba. nimankii asxaabta ahaana adhigii baa la siiyey.
haddaba markii ay soo kaxaystaan adhigii waxay idhahdeen haddaba inoo qaybiya, laakiin asxaabigii qur-aan ku tufay ninkii madaxda ahaa ayaa yidhaahday waar jooga hortayn nebiga u tagnay si aynuu weydiino waxaan ma xalaalba mise waa xaaraan. asxaabtiina waxay u yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalam waxayna uga sheekeeyeen qisadii iyo sheekadii dhacday. nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku idhahday asxaabigii wamaa yudriika annahaa ruqya, yaa kuu sheegay amba maxaa koogeysiyey inay tahay suurad laysku tufo oo laysku dabiibo. intaa kadibna wuxuu idhahday nebigu sala allahu calayhi wasalam qad asabtum iqsimuu wadribuu liya macakum sahman, waad haleesheen xaqii qaybsada xoolaha oo anigana fallaadhiga siiya. markaasuu qoslay nebigu sala allahu calayhi wasalam. qisadan amba xadiidkan aan iminka soo qaadanay waxa uu ku jira saxiixulbukhaari. culimmadu markay sharaxayaanna waxay ka soo saaraan macnayaal badan, dhinacyo badanna way ka eegaan. laakiin innagu maanta waxaanu uga gol leenahay keliyaata inaynu fahanno in suuratulfaatixa ay tahay suurad laysku daweeyo oo laysku dabiibo. qur-aankani ilaahay wuxuu nagu leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. waayahay waxaan rajaynayaa in innaba aad wuxuun ka faa'iday xalqadan maanta. subxaanaka allaahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.